عدالدة مانتي كتشبتة حير إلالنتا إيا محكمتها ووح آد وفق عدالدة ووح آد وفق عدالدة ووح آد وفق عدالدة مدى حوستانو كسي من أيان محوقها أرادين أيار ولالكي أني إلالش دادك اللادع أيو مانتا اللادع أيو وحاقو بضن دادك الدقائن كمبدشاء هذه هي عدالة وقولها بقرصوك وكجره وحوصة يا ليبانيولون وقبي مدحوين هو ويسي إلا هذا وح إيسو جواب مجره without سبب without محكمة without إلا عيري ويمان تجوبان شغدي نبا قرقيس وقتكي قرقيس كور ديري ودك ماذا خضانا آد يا آد يا آد يا آد بعد دارد زيرو وطا وددك واكو بابئين dadkii dhaqaalaha haystay baa ku baabay dadkii joogay baa la dulminaya ayaga dhexdoodi baa is dulminaya without reason shaqada isaga cayrinaya wax marmarsiya ayadoo loo soo marin baa shaqadii dadkii laga fariisinaya wasiirka waxa leey laba dhalasho ku diridaysa dhalkoodu maxay tahay laba dhaho wixii la hormaray uu shaqay ahaayeen shaqadiina waa iska qanxinay waxaan xasuustaa wasiirku inuu muddo dheer ku gaaray maalintii halkan sida intaasaba marka canaan ugu filan waa raali gelinta waa ka aqbalay wasiir waxaan ku weydiinayaa horta wax marka la dhisayo wixii hore inay shaqaynayaan baa muhiim ah markaan saa ku leeyahay meel la weyto meeshaan rag baa garsoorka maaliyadda marka laga hadlayay waxaa la yidhi garsoorku maba istaahilaan mushaar in la siiyo sababtoo amaba shaqeeyaan hadalkaas baan aaminsannahay weliba hadal aad haddana tiri ma aanaan jeclaysanoo a garsoorku waa madax bannaanya waana wax wasiiradu barteen markii su'aal la weydiiyo qolada maaliyaddaa ku shaqale qolada heblaa ku shaqale way madax bannaan yihiin wasiirka cadaaladaa tahay waxaan qiraynaa meeshaan بالمثل ماليد هذا ما أنت صحت مركي اللي أنسحنا هي حير إلى علمت صد حل صد حير إلى علي بيسنك إنك جلس نقرة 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 والله سكولات بمطاي والله قري وحن أبنا هي سيد حير إلى علمت كش قيسة أو حير إلى علمت أه without سبب without محكمة without in la ayriyay oo maanta joogaan shaqadii shaqadii shaqaalaha loo wareejiyey waxaan aaminsanahay maaliyadda soo socotana in raggaa raggii lagu bedeli lahaa loo ansixinayo waxaa sameeyey xeer ilaalinta xeer ilaalintii saas ahayd ayadoo lasoo dhisin oo wax laga qaban oo wax lagu samayn in la yidhaahdo shuruuc kala loo sii ansixinahayaa anigu ma aqaansay u shaqaynayso waxaan ognahay waxaan ognahay maanta soomaalidu waagii hore qabiil bay wax ku kala qaadan jirtay meel ka xun bay gaadho maanta dabaqad bay gaadhay waagii hore qabiilka waxa wax lagu kala qaadan jiray maaragtay haddiinu wax kaa qaataan oo abti ka soo galama adeer ka soo galama erge islaan ugu soo galay waxbaa loo kala qaadan jiray hadda waxay marayaan ninku ninkayna adeerkiisa xildhibaannimo janaannimo awood dabaqad sare baa hadda kacday dadka la dhacayo maanta la dhacayo waxaa u badan dadka degaanka muqdisho ah dabaqaddii saraa dhacaysa ilmo adeeradood baa dhacaya maxaakamadihiina markii la geeyo oo la yidhaah war ninkaan waxaanu iga qabaa war ma geli karnay leeyihiin ninkaas nimana hawlahooda geli karna maahana naga joojiya horta aan wax qabanno aan wax dhisno wixii hore ma shaqaynayaan kuwii lacagta haystay oo dhaqaalaha lahaa oo hantida lahaa oo qabsan karay looyarka ma loo qabanayaa shaqadii ma loo fulinayaa waxaan ogahay xildhibaana hadda indhahaygu hayaan oo badan guryahoodii inta dhistay waa kala baxeen intay maxkamaddii sugayeen bay dumiyeen intay maxkamaddii ka sugayeen bay dhisteen
أنا وحنا أركا شرعي هذا النلاوكين أو قرصور كشقين يجوا عيار عيار وسير عدالة ما أنت كشفته هير إلى علنتا هي محكمة ذها ووحد وفق عدالة ووحد وفق عدالة ووحد وفق عدالة شلا منك شقالها الله يقر لها شقالها يرى هايسه without reason we sidet ku ay sidet aan loo soo marin meel oo la yiri banaanka aada waliba waa hadal experience ah oo 90% asaga ka soo horreeyay ragga u caylinaya maxkamadii sidoo kale waxay taagan yihiin maxkamadii maantay ee gacantaaba laga laabo waraanu uma tagi karo kala waa jalan heer waxaan maraynaa hadda xilibanada hadii xidig nala ka siisanayaan ku bedelanayn sababtoo ah maanta wadankii waxa qabsaday niman baaw fuula oo hubaysta oo dadkii dhacay oo cid loo tagi karaan la dabaqdiisana la wareeyay wasiir aan hoos u daadagno aan ka joogno markaan saa ku leeyahay waxaan aaminsanahay inta joogtay wax fiican baa qabatay waxaan aaminsanahay inta joogtay waxyaalo inay isku aadaadeen laakiin wixii adiga ka horeeyay baa la xallin la'yahay aan hoos u noqono aan horta wasaaradda cadaaladda waxa hadda xibnaha u dhisan ha soo habayso anigu kii lacagta haystay meesha lagu dulmiyey kii xilka hayay meesha lagu dulmiyey kii maaragtay cadaaladda meesha uu ka waayay dadka ayagu wuxuuna manage garaynaya anigu ma aaminsanayn mid miskiin ah inay wax loo fulinayo waa wasting time waa maweelo waxaan leenahay oo aan leenahay oo aan leenahay oo aan leenahay cadaaladdu wasiir maanta waa hoos waxaan u mahadnaqayaa oo u mahadnaqayaa waxa weeyaan ayada laftigeeda maanteedaad leedaha taliyahaas intaa joogtu yihin taliyaha xabsiga taliya shub waa u mahadnaqaynaa sababtoo ah anagu wax ka eed sheeganayana ma anaan arag wuxuu iftiiminayo bini aadanka u qabanayana waa aragnay wasiir waxaan leenahay sharcigan inta aanan aan waqti nooga dhumin bal horta wixii hore inaad nooga jawaabto wixii hore sida ay u shaqaynayaan ma la dhacsan tahay waxaan u malaynayaa markaan saas dhaho dadka hadda shaqaynaya iyo beelma sheegayaalbaa wax kuu sheega waa kuu iftiiminaynaa wasiir aad iyo aad iyo aad iyo aad baa cadaaladdu ziiro u tahay wadadkii waa ku baaba'een dadkii dhaqaalaha haystay baa ku baaba'ay dadkii joogay baa la dulminayaa ayaga dhexdoodii baa isdulminayaa without reason shaqada isaga cayrinaya wax marmarsiya ayagoo loo soo marin baa shaqadii dadkii laga fariisinaya dib aan u noqonno aan dib u noqonno aan dib u noqonno hanaanka dacwad qaadista runtii dhaliil badan baa ka jirta si gooni ah baan wasiirku ula wadaagi doonaa wasiirku runtii wuxuu ka jawaabay su-aalaha aan damacsanaa inaan halkan ka sheego oo wadatashiga loo baahnaa inuu soo mariyey madax banaanida iyo guddiyada dhismahooda dabcan guddiyada la dhisayo oo dhan midka annaga wasaaraddii aan annaga kor joogtaynta ku lahayn ee tamarta qaabka ay ku dhisantay baan aragnay oo dood ka keenay marka dabcan haddii wadooyinkaas ay marayaan guddiyada inaan la dhisin baaban ku talin lahaa wasaarad kasta guddiyada ay ansixiso haddii aan xeerarka iyo sharciga la marinayn dhismahooda wax macno ay yeelanayaan ma jirto cadaalad darada waddan ka taagan haddaan ku noqdo wax yar muddo hal sano ku siman ayaan muxuu ahaa u raadinayaa yar walaalkay aniga ila dhashay oo may 17-kii lagu dilay magaalada muqdisho markii madaxweyne xasan sheekh la doortay laba maalin kadib xildhibaan saaxiibka ayaa runtii aad buu ila shaqeeyay halkan laakiin ilaa iyo hadda ninkii dilay magaaladan buu dhex marayaa hay-adihii cadaaladda oo weliba garsoorka uu ku jiro waa xus ayaa liibaanyarona waa u gudbiyey madaxweynaha waa ogeysiyey ilaa iyo hadda wax ii soo jawaaba ma jiro wiilku wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah 20 jir ah muxuu ahaa ciidanka ka tirsan nin baa gurigiisa ugu tegay gurigiis ku hordiray degmada hodana warbixintaas CID-da waa taallaa markii dambe waxaa la sameeyey CID-ga xitaafeelkii waa laga baxshay marka danyar kale oo awood aan u lahayn inay xafiisyada dowladda tagaan ama makrofoonkan soo istaagaan cadaaladda ay heli lahayd baaba iska yar
yarkii aanay ila dhashay oo gurigeeyo ku noolaa oo askari ahaa oo dawladda u shaqeynayay Turkiga lagu soo toobaray oo la dilay hadiiba oo cadaalad la yahay wasiir waxaan ku sheegay arintaas ee maxkamaddu way taalaa diban yar oo haya madaxweynaha jamhuuriyadda waa haya waa og yahay waxa kale oo og CID-da marka waxaan inta uga sheegay wax kale ma aha waxa loo doodayaa waxa waaye qof masaakiina oo la soo qabtay la xiray lawyerkiisa wixiisa loo raadinayo anigii oo xildhibaana walaalkay ila dhasheen la dilay oo aan xuquuqdiisa hay'adaha dawladda haysan muxuu adan ka lahayn taa ayaan waxaan arkayaa in sharci kasta oo halkan lagu ansixiyo madax banaanidiisa iyo fulintiisa aad bay u adkaanaysaa marka hadalkii intaas aan ku soo koobay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121